qaasin gabaygii wuxuu ka soo kaxeeyey miyi oo mawaadiicdiisa iska lahaa ceel iyo daaq iyo inan dhegteed iyo quruxdeed iyo dhalashadeed noloshii la xidhiidhay dadka reer miygaa wuxuu keenay magaalo markaynu soo qaadano macaaniyo qaraadh waa mid ka mid a gabayada ugu quruxda badan ee uu qaasin ka tegay humaaggu waa sillan sugan si la yaab leh ayuu u taxayaa isdiidada ama waxaanu duubistan qabanay inaanu erey iyo laba ka nidhaahno si kooban diiwaanka maansadii abwaan axmed ismaaciil diiriye oo loo yaqaanay qhaasin oo ururiyey uu qoray mukhtaar ibraahim ilaahay a ka maalmariyo isagiio intii kale ee la tabantaabisay eme tifaftir ama qoraal ka caawisay ama si kaleba u kaalmaysay howl wanaagsan oo dhaxalgala oo ididile idi diile leh ayay qabteen mahad ayaynu celinaynaa intaas hawshaa dhexalka leh ay qabteen waxaan jecelaa inaan laba eri ka idhaahdo buugga bugga waxaa lagu magacaabaa macaan iyo qaraad hutaar ibrahim markii uu dhex qaaday maansdii kaasin ayaana silay wuxuu ka soo xushay macaanigii qalaal oo ka mid ah maansooyinkiisii dhexadgalka ahaa axmed ismaaciil diiriye oo khaasin loo yaqaanay wax badan ayuu kusoo kordhiyey sugaanta soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan tii qaybtan aynu ka tirsanahay ee somaliland marka ugu horaysaa saamaynta ugu badan wuxuu ku lahaa qhaasin gabayga oo imika bada maanse oo kale oo kasin ah oo aynu halkan ka sheegno mukhtaar wuxuu ii sheegay laba laba heesood oo calankii ku jiray lixdankii annaa waxaan garanayaa mid deelleydiia oo jiifto ahayd oo duca layidhaahaa kuwii lagu soo gebagabeeyey kamid ahayd wixii kale u qaasin tiriyeyba gabay buu ahaa qaasin gabaygii wuxuu ka soo kaxeeyey miyi oo muwaadiicdiisa iska lahaa ceel iyo daaq iyo inan dhegteed iyo quruxdeed iyo dhalashadeed wuxuu ka soo kaxeeyey miyi oo uu ka keenay coolaadihii iyo nabaddii iyo noloshii la xidhiidhay dadka reer migaa wuxuu keenay magaalo dabedna muwaadii kale ayaa soo gashay meeshii oo la xidhiidhay noloshii mujtamaca gaar ahaan magaalada wuxuu welibana door la yaabla ka qaatay qaybtii ereybixintii siyaasadeed ee berigaa jirtay oo qaasin dee ilaa heer fikirkii ka tegey mawaadiicdii qabaliga ahayd ka tegey mawaadiicdii xataa wadaniga ahayd oo xataa ogaaniya mawaadicdii a mabaadiida ku xidhnayd markaynu soo qaadano macaaniyo qaraadh waa mid ka mida gabayada ugu quruxda badan ee u qaasi ka tegay humaaggu waasi lan sugan si la yaab da ayuu u taxayaa isdiidada ama qaybtan sillasuunka a ee maansada xudanayaa waxaan ahay dacartuba marbay marab dhashaayood muudsataa dhabaqe waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaal midigtayda iyo bidaxdayda waa laba mataanood midugu amartida soore iyo maatadaadiis midinau amin dia xiiraya iyo mur iyo dibaaq halkaasuu la marayaa qaasin waxaa kaloo n tusaale usoo qaadan karnaa maansooyinkiisii kale ee la xidhiiray qaasin maansada ilaa kontonnadii ayuu bilaabay muddo toddobaatan sanadood ayuu gabiyey maansada kalenatusaal usoo qaadan kareen waxa weye lixdanadii markii lagu tartamayay sahminta hawada ninkii ruushka ahaa ee caanka ahaa midogiisotyurigaagarenyo ayaa qaasin maruu ka hadlayay sida loogu tartamayo iyo sahminta hawada iyo ayaa wuxuu odhanayaa dayaxaa la kala boobayaa dunina yeelkeedee dabagaabihii laga carheer sacana waa daafee hadba waqarka dihin ruushan waa u doogsin cararaayee halkaasuu la marayaa qhaasin wuxuu ka tirsanaan jiray xisbigii s d u da ee janjeerka bahda bari lahaa calancas baa la odhan jiray xisbigaasuu ka tirsanaan jiray mawaadiic la xidhiidhaa mawaaqiiftaa iyo mabada mabaaddiidana mansadisu way ku taxnayd inagana dadaalina faran sidii ayn maansadaa lumaysa anugu mabdahaan hadigorale waxaan ku xisaabtamaa wixii aan qori karay inaan ka qoro intay dhimatay ee aan fursad u helin inay sugaantoodii soo saaraan inta nool dadaal faranoo d wy nooliin way ka gaadi karaan baraarujiniyo guaan iyo tosin way ubaahayn lakint intadayacni waa inta dhimatay ee xabaal gashay ee u baahan <muchas> sidaa qaasin in lasoo faqo oo lasoo nooleeyo ilahaya ka abaalmariyo innagana ilaahaya naga dhigo kuwii dadaalkaa qayb fiican ka qaataa ilahayna ku hanuuniyo inay sugaanta iyo dhexalka umadeed soo nooleeyan waxaanu dadka ogeysinaynaa oonu ku boorsinaynaa inay kasoo qayb galaan afar iyo labaatanka may haddii ebey lagu simo oo buugga lagu soo bandhigi doono hutel guuleed inay xafladaa ka soo qayb galaan oy si fiican u soo aloosaan